aan xilli baan farxaan. Marka hore waxaad ka mid tahay mudanayaasha golaha deegaanka Buhoodle oo kugu soo dhaweynaya CBA. Si aad la socoto, waxaad ka qayb gashay shirweynihii labaad ee xisbiga mucaaradka wadane oo maanta hargeysa kusoo gabagaboobay. Ka qaybgalka shirweynahaasi marka hore maxay uga dhigan yihiin deegaanada aad ka soo jeedo? Waxay uga dhigan tahay diye farxad weyn iyo dhiirigelin bay noo tahay annaga iyo shacabkii hadda ka hor u codayn jiray wadani. Waaweye, hadda ma cusbad wadani, waa wadani soo jiray, waa wadani shaqayn jiray. Madaxweynihii hore ee la doortay markii Muuse Bixi la dooranayay, dee waa looga codeeyey. Codadka ugu badanna wadani baa ku guuleystay degmada Buhoodle, dhulkii laga codeeyey. Xisbigani waa xisbi deedhisnaayo oo shaqaynaya, xisbi hadda bilowa ma aha marka koowaad. Waana xisbiga ugu faca weyn baan odhan karaa hadda gobollada marka la yihaahdo bariga, gaar ahaan degmada Buhoodle aan hadda ka nimid. Waana xisbiga loogu taageero badan yahay. Waxaanu rajaynaynaa insha allah in taageeradii horay loogu hayay ay sii laba laabanto. Waxaanu kaloo sii rajaynaynaa insha allah 100% inaanu gaadhsiino taageeradii loo hayay codka iyo shacabkana aanu isku xidhno insha allah annagoo golahayaga deegaanka iyo dad badan oo howlkar u ah xisbiga oo jooga deegaankaas oo gudoomiyaasha iyo daraga hore ka soo shaqayn jiray. Iyo annagu insha allah waxaan iska kaashan doonaa weliba hadda markaan noqono sidii codka deegaanka ayaa la loosiin lahaa xisbiga wadani. Waxaa la doortay Xase Cali Xaaji Xasan oo loo doortay markaasi gudoomiye xisbiga hogaamin doona shirweynaha ku xiga. Maxaad is leedahay Xase inuu xisbiga wadani guuleysto, door noocee buu ku yeelan karaa? Waxaan oran karaa wuxuu ku yeelan karaa 80%, waayo xisbiga waxay u tahay horumar iyo dhiirigelin in nin dhalinyaro ah oo howlkara oo aad iyo aad u firfircoon loo doortay. Waxaana aan aaminsanahay guusha inuu kow ka yahay musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro, inuu guusha isagu kow ka yahay. Aad baad mahadsan tahay. Waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka Buhoodle, saan hore u sheegay. Weli Buhoodle imakayn badan baad magacaabantihiin. Buhoodlena weli kama aydaan hawlgelin oo maydaan tegin sida warbaahinta iyo xaaladdu aan kala socono. Goor maa tegaysaan Buhoodle degmadii idinka la idin doortay, maadaama weli walwal ku shaqaynaysaan? Insha allah waxaan rajaynaynaa inaanu gallo oo gaadhno shaqada iyaduna ka bilaabanto, waayo dee waa dareemaysaana hawsha dowladdu step step marba meel bay maraysaa. Hadda waxay ku dhowdahay Buhoodle, way gashan tahay, waana tagnaa xaqiiqda dhabtaa. Yaanaan shaqo ka bilaabin, laakiin waanu tagnaa oo waanu ka howlgalaa wixii baahiya markaa deegaanka nagaga xidhan, waanu tagnaa. Shaqadeedana insha allah waxaanu jecelahay sida ugu dhaqbasa badan inaanu step step u gallo. Weliba waxaan rajaynaynaa inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliland. Insha allah taasaan ku rajaynaynaa insha allah inaan geyno haddii aan leedno. Buhoodle dee hadda waad ogtahay oo Puntland iyo Soomaaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka iyo Soomaaliya, dad badan, dowlado badan baa ku kulmay. Idinkuna idinkuna wadhwadh baa ku shaqaynaysaa. Qorshe ma jirtay halkan aad nagala wadaagi karto oo odhan karto waa qorshahaas ee Soomaaliland hadda u diyaarisay goolkaas si markaasi horumarkiisa iyo waxbarashadiisa iyo noloshiisa looga shaqeeyo dadka deegaanka ku dhaqan? Wax qorshaha ma la wadaagi karto oo imika hatan aad idinku ku shaqaynaysaa? Qorshaha ayaga annaga nooga yaalla degmada Buhoodle wuxuu yahay inaanu horta marka koowaad maamul dadajin samayno step step, inaanu kolay dhulkii uga hawlgallo deegaamada ku xeeran Buhoodle gudihiisa, dee waxaa jira deegaamo badan oo ku xeeran, inaan horta maamulka ka hirgelino deegaanada ku xeeran, kadibna qaabkii aanu Buhoodle u geli lahayn baa kulli hadafkayga koowaad uu ku salaysan yahay. Insha allah ayaa hawl caqabadkayga ugu yahay salaysan yahay. Aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale furi baan ku hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Tayo waa Telesom.